السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشمس عرويل شيقو وإذن له سودو هذا وإذن السلام يسو ولا ليال وحا إذن ويدية أشون كي بيها لغو شو بنجري سامالي مكرنا ماضي يا سببتو حالي وحا سوقر أشون أو حيسي أو ولي بلوبان لغو شيدي أو عرفاي أو بيه لغا عبي كرو وابل قرن لأيا يا يا waxaan isdhahay kolay aniga wadanka wax badan kama baqneyn ilaan sagaashii afartii ay ugu dambeysay tan sanadka lama hene ashuunka xataa ma dhamaad ashuun ma jiraa la dhahay warshad oo maxaa la dhahaa makiinadii ajiinka lagu shiidan jiray ma jirtaa la dhahay marka ajiinka intee laga keenay markii canjeerada la sameysanayo awalka hor waxaan xusuustaa galabtii dugsiga markaa ka imaan iskoolka ka imaan waxa dhiji ajiin soo shiida galay ama waxa haysan inta la isku daro aniga qaar maalin waxa lagu dir jiray basasha gaduudan maalin tuun iyo xawaaji lagu dir jiray meesha la geyn jiray waa la soo shiidi jiray ajinka oo kaal iska arag farxadiisa hadda artay yaani carafteeda hadda artay ayaabaysid ayaa markaas maxaa la dhahaa guriga la keenay jiray canjeerada subaxdii laga sameysan jiray indhaha ay yeelanayso you can't imagine muufada oo muftinaarka laga sameyn jiray habeenka intii meel loo diro caanaha intii loo diro guriga orda caana keena la caanaha looda ciidaha caanaha iibiyaan special anaga caanihiin waxa kasoo gudan jirnay jidka oo hoos imaado maxaa dhahaa sayidka oo sis jidka ka degan degi jiray maxuusatiin oo maxaa la dhinaca beerta oo dhinaca beerta ma ahan dhankiisa kale ku yaalay hotel bulsh hoostiisa hoos marka uu sii degaagtid meeshaas waxaa ku yaaleen qoysas fara badan oo markaas lo' leh waana loo dir jiray lo'da anagu taagana nooloo caanaha nool kagalisi jiray caanaha guriga keeni jirnay waa la kakarin jiray subgiis waxaa laga sameyn jiray caanaha labeenta intii laga qaada caano baraa waa laga sameyn jiray walaalayaal waxaasoo dhaqan ah ma dhumeen waaba isweydiin hadda waxaa la yidhi wax kasta bac lee lagu shubaayaa cunta iibsanaysa bac ku shubee haddii ilaah ku roon yahay biyihii caag weyn oo bac ahaa lagu shubaa bacda naftirkeeda kemikalsi ka sameysan tahay marka kolleebo gruubkeygiiyow dadkii waxaan kusoo koray igula soo koray oo nabadgelyada igala soo maray oo cajiinka soo shiidi jiray oo dugsiga intay tagaan macalin basbaas lasoo dilo oo meesha bararta basbaas laga soo marin jiray oo haddii ilaahay ku roon yahay ayago daala marka guriga yimaadaan oo kabaha iskoolka intii looga soo xado soo lugeeyey guriga imaadaan biyo macaan oo qabow ashuun laga sameeyey cabi jiray oo babaay ku qaray qadada kadib babaay cuni jireen haloo dadkaas ma jiraan mase waa dhammaadeen kolleebo aniga haddii dhaqankaas oo dhammaaday weliba dadka xamar ku nool iyo soomaaliya hadda igaga dambeeya oo meesha ku nool waxaan jeclaan lahaa inaan la qaybsadaa dhaqankeeda maxaa hadda maxaa la sameeyaa biyaha intaa lagu shubtaa tubo ma jirta ilaan meel kasta tubo ma jirta ilaane ilaan awalka hore tubooyinka dadka aan haysanin qof kasta tubo uguma jiri jiran dadka inta badan dameera biyaha u keeni jiray biyaha markaas barkad iyo waxaa lagu kala shubi jiray ashuunkana qaar lagu shubin jiray ashuunka biyaha i remember ninka inta imaado ashuunka ku shuba biyaha biyaha markay go-aan kolleyba marka maxaa la dhahaa arrimahaasoo dhan wixii ila soo maray waan jeclaan lahaa inaan ka wada hadalno waxyaalahaas sababto waxyaalahaas waxay ka mid tahay dhaqanka soomaaliya galabtii guriga hoostiisa intii la imaado maxaa la dhahaa geed hindiga hoostiisa dirin dirin la dhigto lagu raaxaysto oo shimbiraha codadkooda lagu dhegaysto waxyaalihii oo dhan maxaa isbedelay I remember waxaasoo dhan marka u xiisa shalay waxaan soo qoray anoo guriga iska jooga aan soo qoray waxaan u xiisa biyo macaan oo caraf badan oo luubaan iyo lagu shii ashuunka markii la dhaqo ashuunka once in a week waa la dhaqi jiray markii la dhaqo intii la nadiifiyo oo wax lagu shii daqiiq iyo aduun kadib biyaha lagu shuban jiray marka wixii hadday dhammaadeen I remember waxaas dhan aan kusoo koray kolley hadday dhammaadeen waa ka xumahay laakiin waxaan jeclaan lahaa in dhaqankii dib loogu noqdo biyahaas haddii walahi dad intay isku tagaan maxaa la dhahaa biyahaas ay sameeyaan ee dhala geliyaan adduunka waxaa laga gadan karaa lot of money laga sameyn karaa caafimaad badana ku jira bakteriya hadiri jirtay so waxyaalaha caaga ah caaga lagu shubo kolley jermis iyo jermiskana kuma dhinto caagana waxaa waaye ma fiicno marka soo waxaas dhaqankaas lama soo nooleyn karo mudane maxamed waa ku maqlooya waa ku jirtaa waxaa tiri biyaha biyahaas caruurta ya marka intaas anaga dhan siyaasad aan ku wada jirno siyaasadda keliya waa fiicanta in siyaasadda loo dagaalamo oo wax laga sheego oo dhibaatada jirta laga hadlo laakiin walaalayaalow dhaqankiina bal aan dhaqankii iyo hidihii cunto kariskii iyo wixiina way sii dhammaadeen maxaan arrintaas iyadana ka sameynaa tolow
يا انت سأذن ويديي معلوم وناكس، وإذن كتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.